ciidda inta la gaarin. Scrubkan isla gaar oo wajiga hade ku bacdhow maalmaha ciidda ka dhiman. Waa scrub yar oo fudud oo wajiga daalka, qayraada, mugdiga, wasaqda ka dejinayo, wajigana cadeynayo oo dhala ka dhigayo, sidoo kalena wajiga kobcinayo, wajigana bilayo oo qurxinayo. Labada wajina waa loo isticmaali karaa, wajiga saliida leh iyo wajiga qalalan labadaba waa la marsan karaa, wax dhiba malahan. Fiidiyowga soo socdo igala bogta scrubkan cajiibka, waxyaabaha aynu ka samaysanayno iyo sidaan u hagaajinayno. Scrubkan waxaa ka samaysanaa alaabo yar oo fudud oo hadda guryahaba laga weyn karin oo guri kasta laga helayo. Marka maxaa ka fiican? Alaabo gurigaaga aad ka heli kartid, maasha allah, jirkaaga ku qurxiso, wajigaaga ku cadeyso, meel laga helo malahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen & Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen & Beauty, aga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina wadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa taytalka video kusoo aragteen, qaybta hore video kusoo daawateen, wixii wara videoga qaybta hore ayaan kusoo koobnay. Insha allah maanta waxaa inoo wadaa hadda scrubka yarka oo fudud baynu hadda kasoo tuuranaynaa oo samaysanaynaa, maadaama hadda maalmihii farxad ciid ay hadda nagu soo fuud leeyihiin insha allah. Marka waxaan jeclaystay inaa igala faa'iidaysteen oo hadda alaabtan aa wajiga hadda kusii dhaqataan. Marka alaabtan bay kasoo tuuranaynaa videoga soo socdo, igala bogta waxyaabaha aynu ka samaysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillah, scrubkii ayaan samaysanaynaa walaalahayga, wajiga dhaqaayo, daalka, qayraada, wasaqda ka dejinayo, wajigana cadeynayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaad u baahan tahay waxa weelka yarka waxa nagu jira waxa waaye, oo weelka aan ku shubay waa xulbad hal qaanda oo aan soo shiiday waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay waxa weelka yarka waxa nagu jira oo weelka aan ku shubay waa bariis hal qaanda waaye oo aan soo shiiday waa bariis cadde. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay malab ayaa u baahan tahay, malab yar ayaan ku darsanaynaa oo qiyaasa alaabtii weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa caano ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Caanaha ku darayana waxa waaye waa caano lo, meesha ani caano lo'da ka isticmaalayo caano booro qasan ayaa ku bedelan kartaa, ama caano booro powdera ina caano jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Muhiimadu waa inaa haysata caano yaroo faadle. Marka intaana isku qasaya walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinaya alaabtii. Markaan isu dhex geliyey oo si fiican iskugu soo qasay, sidaas ayay inoogu soo baxday walaalahayga. Scrubkeena hadda sidaasuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay scrubkan in la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa waxaad samaynaysaa, marka hore wajiga iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa, wajigaaga nadiifa ayaad scrubka soo qabsanaysaa, kabacdina waad marsanaysaa scrubka oo wajiga ayaa saaranaysaa. Aniga haatan waxaan tusinayaa gacanta ayaa marsanayaa. Marka sidaasoo kale ayaa wajiga scrubka u marsanaysaa. Markii aa marsatid waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo 20 daqiiqo sidii aa jaanish u hisid ayaad scrubka ku joogaysaa, kabacdina waad iska dhaqaysaa. Maasha allah ayuu hadda wajiga kuu noqonayaa, muraayada kama hor dhammaanaysid mar allaale. Marka scrubkan iska dhaqdid cajiib waaye alaabtan. Insha allah ila soo tijaabiya ugala faa'iidaysta. Waxaan ku dhahaa wajiga daalka, qayraada, mugdiga, madowga, wasaqda, busta, wuxuu dhan hal mar ayuu ka dejinayaa, wajigana dhalo ka dhigaya walaalahayga, wuu cadeynayaa. Marka iska dhaqda adaaba muraayada ka hor dhammaan doonin insha allah. Marka ciidda intaa la gaarin scrubkan isla dhig oo wajiga ku bacdhab maalmaha ciidda ka dhiman. Maalinkii oo kale haddii aad guriga joogtid oo kale iska saaro, iska marso. Haddaad dabka gelaysid oo kale scrubkan dabka iska xiji. Haddaad shaqo kale qabanaysid oo kale, hadday nadaafad ahaan leed, hadday dhar dhaqitaan ahaan leed oo kale, wajiga iska saaro, maasha allah ayuu kaaga dhigayaa. Insha allah ilaahay idinkiis maalin dhaafna scrubkan waa u marsan kartaa. Haddaa rtid maalin kasta ayaa marsanaysaa, waxba kaama dhimaayo. Haddaa rtid labo maalin kabacdi ayaa marsanaysaa. Marka adiga ayay kugu xiran tahay iyo dooqaaga iyo sidaa jeceshahay inaa u marsatid insha allah. Hadda waxaa inakaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe xiise leh iyo anigoo inii sido fiidiyo kale cusub walaalahayga. Mar walba waad ku mahadsantiin sida quruxda badan aa iila socotiin, sida quruxda badan aa ii sabootgareysiin, sida quruxda badan aa ii jeceshihiin. Si ka daran aniga ayaa inii jecel walaalahayga. Waana ku mahadsantiin walaalahayga kommentiyada quruxda badan aa igu dhiirigelinaysiin, oo hadda maasha allah oo kala joogsiga lahayn aad ayaa uga mahadsantiin. Wallaahi waxaad tihiin asxaab aad u qalbi fiican.
maasha allah ilaahay ha ina deysto walaalahayga. Hadda 100 kii wax yar ayaa inooga dhiman insha allah. Marka gacmaha hadda abateedka usii fura, waada videoga sii share kareya, like taha naga daawi, sidoo kale subscribe-ka janaalka hadii aad ku cusub tahay soo dhow. Minankaagu waa janaalka inoo subscribe garee. Hadii aad horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan mar walbo.